maansa qiimo leh oo ka hadlaysa mudnaanta hooyada maansadan magaceeda waxa la yiraahdaa hooyo waa mahuraan maansadan waxay odhanaysaa haween waa harqabow oo waa hugi nolosheenna helin weeye tilmaan loo hiddaheenku arooro habidooda la-aantood hingaad maan baranayn horaadkoogan nin dhaaryay habsan buu u kooraa haddaanay heegan ahaynna habaasku ku dhacaa hodo weeye ilaahay hagoog nooga dhigo heecan ruuxa ku nool baa hadafkeeda ogmaante hoyo waa mahuraane ha hilmaami walaal hilka aadmi ku faano waa hoggaanka u roon halgankeeda adduunyo waa haleela mugweyne halyay aanay u heesin oo hoobayda u qaadin himila meel ugu taaliyo hammigiisa ma gaadho heega muuq gabadheed oo hannaan u wanaagsan haddaanay haan uga buuxin hiddihii dhaxalkeeda haybad looma xusheen oo hoybo looma dhisteene hooda weeye ilaahay hagoog nooga dhigo heecan ruuxi ku nool baa hadafkeeda ogmaante hoyo waa mahuraane ha hilmaami walaalo qaybta layska tixraaciyo waa hubsiimo wanaaga halkaraan la gurreeyiyo hidaayad weeye runtii hogol weeye dhallaanku haaneedkeeda jaqaano habboonow ilmaheedu habmarkuu ku yidhaahdo hanaqeediiyo naaska uu hoobaanta ka nuugo haraadkuu ka nastaayo hufnaan buu ku ladaaye hawraar ay ku tiraabtiyo hadalkay ku saftaayo hilinka korintiisa hadhow buu ku noqdaa hal aabuurka sugaanta heeseheeda yaqaane hooda weeye ilaahay hagoog nooga dhigo heecan ruuxa ku nool baa hadafkeeda ogmaante hoyo waa mahuraane ha hilmaami walaalo wabillahi towfiiq maansadan intaasay ku eg tahay maansada waxaan u hadiyeynayaa guud ahaan haweenka soomaaliyeed gaar ahaan hooyooyinka si gaar ahaan hooyaday gacalo oo aan caafimaad taamiyo cibaado suuban ugu ducaynayo waa mahadsantiin maqal haboon.